socday magaraasa markuu de u sii socday tiyatarka hadaan lagu soo deynin waa u dhamaareysa ilmo musabixi ha isiga iyaga xiray hadii sida la sheegayo een jirdil een magaraasa ay wax dhibaato ah horta isaga de sheegi doona magaraasa isaga sheegi doona laakiin nimankaas dhaqankooda hadaan aqaano waa dad magaraasa guruuba een dadka saldhigma geeyaan saldhigma geeyaan marka cid galo waxa lay ee galo ma maqlaysan idinka toos ila hadlaya nacada lay ku dhacday ma maqlaysan waxa weeye dhageysta ninka yar guriga la geeyay ee imika lagu hayo saldhig luma hayo saldhigyadu dhaw laga raadi saldhigii qurac dheer waa laga raadi saldhiga dhex waa laga raadi ee waxa kale oo laga raadiyay ee jeelka weyn wixii oo dhan waa laga raadiyay waa laga waay tiifii u dhow ee magaraasa ay honkabel tiifii ku ag yaala ka waa laga raadinayay guriga kale badda cas ee magaraasa meeshan la yiraahdo een summer time hoteelka summer time guriga fiilada ka dambeeyana kaana waa laga raadinayay gawaadhimka ka haystahay daawana hay daawana wiilkii abtiga aan wahayna cid gala dhalay idinkoo wada ayaa la idinka rabaa idinkoo wada waa caawin inaad la socodaysaan haddii kale inaan gumeeda noqonaysaan inaan gumeeda ayaa noqonaysaan guriga kale ka raadinaysaan waxa weeye waa gurigan kale indhabirta meesha la raa indhabirta guriga lagu tunto magaraasa ay iyo hoteelkan magaraasa ay islaantii maxay saaran niko islaantii saar halgan hoteelkeeda meesha ka dambeysa mukhbaarada ah nimanku meeshaasay fadhiisteen baa la yidhi halkaasay ku qaylaan habeen walba halkaasay ku qaylaan baa la yidhi marka waxa weeye gurigaasna ka raadiye wiilkaas abtigaa u tiin ee magaaladii la joogay ee todoba bilood la joogay ee maanta magaraasa rabay inuu dee dalkiisa magaraasa u baxo nairobi iyo xaggaa inuu tago in magaraasa ay lagu xiro caawa idinka ceebda ku tahay ninkii waa in si toosa u raadisaan waa inaad raadisaan wayna kasoo daysaan hoteelka saaran niko xalayto markii aan ka hadlaan idhi saaraal garay hoteelkaaga qolol buu leeyahay ee habeenkii laysku dab saaro arrimihii aan ka hadlay oo dhan islaantii fiido way soo duubtay samayd arag fiido way soo duubtay ay leedahay hoteelka magaraasa ee qol hebel waa kaas qol hebel waa kaas habeenkii dhowd ma ka hadlo ma ku idhi shan iyo soddon qol baa xagga dambe ku yaala suuliyaa ku yaala hoolalkeeda hoolalka saara halgan ama saara magaraasa niko war niyo islaanta ma ka daay nikada war niyo niko waa layra naga daay wey islaanta saara saara n baynu soo gaabinaa saara n waayo magaraasa ay nika waa ka reebinaa laakiin n baynu soo saara n saara n tu hoteeladeeda magaraasa ay qololka mid ka mid ah waxaa layra ma taqaana mid waxaa layra halac dheere wallahi inaanay been ahayn weli markii aan soo qarxiyeen sheegay in hoolal iyo magaraasa ay suuliyaaliyo meelo magaraasa la isku dab saara iyo meelo boosha waxaas magacyo la baxday mid waxa la halac dheeraa leh hoolka ugu weyn ugu fuusaq badan leh ee saharalgan 200 qof qaada halac dheeraa leh mid kalena waxay la baxday saharayn baa loo soo gaabinayaa saharayn saharayn hoolalka midna waxa ku qortay mooge magacan moogaha noogu masaxdo magacan mooge magaraasa ay mooga festivalka xafladaha lagu dhigaayo mooga loo yaqaan mooga festival damaayirka magaraasa ay familygiisa ayaa loogu magac daray sahray ma maqlaysaa sahraynay sahraynay haddaad ilaahay taqaano magacan nooga masax meesha aad ku qortay magaraasa ay moogaad ku qortay hoteelada mid halac waxa qolalka mid waxa la dhahdaa halac dheeraa la dhahdaa halac dheere waa hool ka mid ah hoolasha moogana midda ku qortay mid kale waxaa la yidhaahdaa magac wuxuu leeyahay magaraasa ay maraykan iyo wax noocaasa oo isaguna la yidhi qurba joogta iyo waxbaa magaraasa ay ku casheeya isaguna waa mid mid afraad bay isaguna jireen qol afraad bay isaguna jireen marka qolalkaasoo dhan shaashada la garaaco si gudbiya barnaamijka shaashada garaac fadlan culusi baalka marka waxa weeye qolalkaas oo dhan mjoon kusoo qabanaya kadi kaas halac dheere ka mooge oo magacaas aan ka xanaaqsanahay in magacii magaraasa mooge lagu qortay meesha iyadoon cidna weydiin maayirkana aanu raalli ka ahayn
magacana ay doonoga masax meesha saara nig saara inay saara niko en waxa weeye hoolalka ay la baxday magacyadaas oo dhan ay u bixisay markii habeenkii dhawaan soo qirxiyeen yiri warniyo meesha hoolal ba jira noocaas ay subaxii soo duubtay subaxii soo duubtay ku leedahay hoolalkaygu waa kuwan suuliyada la sheegay waa been waxa magaran saaray meesha lagama soo galo hoolalka mid ka mid ah xataa uu gubtay macsi darteed ilaahay waxan ma ogalay ayuu la gubtay wallahi dabku dabku magaran saaray hanad waan ka hadlay hanad waan soo socday marka wuxuu weey aan hanad waan ka hadlaya oo magaran saaray hanad arintiisa waan ka hadlayna aan gabadhii u baadna waxa weeye iyadina caawo cashadii way cunay cun weeydii baa leeyay u baad aan cuntadiina way ka gooday baa leeyay iyadana qodobkeeda waan ka hadlay laakiin aan waxaan rabaa maadaama imika hanad la xiray oo ninkii hanad imika laga kaxaystay tiyaatarka hortiisa isagoo halkaan rabay inuu dhar iyo wax ka iibsado gruubada maafiyada inay kaxaysteen waxaan anigu idin leeyahay cidagalow ninkaas ciddii soo xidhay ee soo magaraasahay hanad wiilkaa ogaadeen ciddii qabatay wixii oo dhan warbaahinta magaraasahay wax walba waa inay soo dirtaan iyo cidda magaraasa ka dambeysay iyo cidda dabagelaysay waa ina musabbixi iyo gruubkiisaas gruubkaasna dee raadiya inamadan yar yar horta waa dhuumanayaan awarowgay ina musabbixi wax ka fulaysan ma jiro wallaahi billaahi tallaahi habeenkiin buu socdaa habeenkiin buu meelaha wax ka qaataa shan cishona ma imanayo meeshaas shan cisho ma imanayo waa loogi marka waxaan idin leeyahay nuu ninka abtiga loo yahay waa in la raadiyaa meesha la geysta waa in la raadiyaa ceeb bay nagu tahay annaga waa in la raadiyaa soo mad garan cid buu caay yuu caay hore waxa weeye wuxuu yihi un magaran saahay mustafa cagshar baydi maamula kelmaddaas iyo somaliland ma aqaana buu warusiis intaasu buu wax kala ma oran intaasna daadar waa la yidhaahdaa meel walbana wada dadku way joogaan nairobi baa joogtaan weliba heegay nairobi baa dee joogtaan nairobi baa magaran saahay qaar dee lagu afduuban doonaa soo mad garan meelaha kale lagu afduuban doonaa annagu laakiin waajibkana saara waxa weeye inaan wiilka 12 saacadood wax ka badan aan u xidhan 12 saacadood baan u qabtay ma maqlaysaan 12 hours wax ka badan hadduu xidhnaado ninkaasi yaa hadduu intaa xidhnaado wiilkaasi dagaalka toos baan u gelaynaa madaxaanana ka toogelaynaa ciyaalada yaryar ee magaran saahay gawaadhida wadwata ee aabayaashood xilalka hayaan ee beenta loo sheegay magaran saahay lagu wuri magaran saahay dadka xidhxidhi taqaanaa waxa weeye dabka la saaraya hoteelkaas aaraalgal laftiisa laga soo raadiyo aan laga soo raadiyo iyarkaadiisa aan geliyo horta kanaan gashaday ikaadiya shaashada la garaaco waad soo qabanayaa warkaad siinaya waxa weeye niyo magaalada Hargeysa dee anagu dad goobaan nahay dadko dhan baa noo imaada magaalada Hargeysa qofku markuu madaarka ka soo dego cidda ugu soo horeysa ee u imaado ee magaalada dadka ku soo dhaweysa waa nimanka magaalada Hargeysa iskala weyn soo mad garan qof walba halka madaarka laga soo qaada hoteelkiisa la dejiya magaalada waxa weeye intuu doono ama 7 bilood ama sanad qaarbaa sanad magaraasa nala joogi sanad qaarbaa nala joogi weligeyna ma arkaysi qof iyagoo la leeyahay qofka martida la karaahsanayo ama hadal xun lagu odhanayo ama magaraasaa si xun loola dhaqmay markiis qof walba isagoo faraxsan ayuu sanad kadib naga tagaa marka waxa weeye anagu horta gobonimadaydu dee dadka inay noo qaraan iyagaaba dee sheega oo ka hadla arintaas marka waxa weeye wiilka hanad la leeyay ma maqlaysaan dad baan maqlayaale maxaa mawlid aad uga hadlaysaa waxa uu caayay magaran saahay mustafa cagjar buu ina hoos geeyey horey ma maqlaysaan annaga mustafa cagjar iyo sheekada hanoogu meeraysanna waxaan ka rabaa raggii magaalada Hargeysa joogay wiilkaas la xiray cidagala dhalay sooma isagu waa cidagalaabti magaras uu ah ayiidii waxa uu sheegay inay ayiidiina cidagala tahay awgiina cidagalay wiil ninkan cidagala meel uma dhaafo ninkan waa cidagali ku tirsanaa magaras cidagalo ka mid ahaa oo dee magaras aad dhimac wax ku dhacaan haddii maca magta iyagu la bixiyay halkaas dee magaras ay anaga ka dhiibanaa haddii maca dad dilo ma fahad ninkan anaga mas'uul ka ah 7 bilood buu nala joogay cidda lagu ogaa cidagalahayd marka
إذا قال مسؤولية دي سحقاته عد كلام نكل وجه ليني ومجال هذا وشوف تيمتشرته وألفت النجا يا عدو يضد مقران ساي إن دي بي يضد مقران ساي بعطيني وين ما فهمت كوي بقى عاو مركي وكل يجي نقضي ومال ومري تشارس كوي علي مركي وحنا نقول دي شقي ولا جوبي يا وحوي يا هوتيل كلا يراهضو سهرة إن هوتيل كده هدي لسودين وياه ولا جوبي يا إما كمان دي شقي ولا جوبي يا حتى إسبارهم دقينا بريشكا والله حفلة داس هوتيل كاينا عد قلنا والله شو ما قال سهرة هوتيل كده وحوي سهرة نيكو والحرينا هدي الله صدق ما الحرينا لما شقي السنة يبقى هدي ويلكا لبيه توم ساعدون لقصو الدين وياه أو ما قرأ ساي لقصو الدين وياه وركاي بيل اللي محله هبرش على رشكوا هبرش على دريش محي نكن مسكنا ليش وجبه منو قصو عري هبرش على دريش هبرش على رشكوا ورقفك على درسين وكلت شغله وكتش على الله يو سنة كلت شو يعني تكوبي ويلكا أنا جاب تكلم من هيد نلت شو جاي يا كل مرة رشكنا يعني ما أركي كرا إذا كرا ما قلسان قفك يلا هذا هند خير كرا دلعي ماذا حكيت وقتي سقلفت سقلفت ورويلك والله قرني عدل شيء سقى شيء جدي ويدونت ما فهمت ويلك ربتي قلنا هاي بار ربتنا بعضان بيا والله يبله عدل قرو هدام ما قشان هاند عدك لا شيء جريسة ماذا حكيت وقتي كلفتي زي عدوه ويلك إن قاعد الله ويلك هل سوداي هل سودايو ما سيحاني يو شيء كأن قاعد نري ما سيحاني وين سوداي وهو مجال ذوي جبري سني ودتك مجال ذا لها مرة ذيك عام عد والله بريم مع مدارك كنا في زي ما جلت نك أول سوديني شاشات هلا قرع ما يكون عنيه شاشات قرع وحنا دوار يا ملفت نجابة نعلى أبو تكويل كنا يو شاشات قرع شاشات قرع هل كانوا محيط صدره وحنا محيط رتاعين وحوي فري ما سقرين أنا وحنا ما سقرين ويل كاس أبتي أنا جا وح إلى قرع لان dera isa qayir yar ka wallah leey na allah en xarun lagu ma hayo wiilkaas meesha uu ku xiran yahay waa guri weyn hadaba